maanta waxaan halkan aan ka sii halkan ka soo jeedinaynaa Oasis ku saabsan deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. Deeq waxbarasho ay bixinayso shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Bank. Marka hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay ogeysiinaysaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan sanad dugsiyeedka 2018-2019 iyo 2019-2020 in aan qaadi doono imtixaan ee sanadlaha ah ee shirkadda Hormuud Telecom. Imtixaanka waxaa la qaadi doonaa 4-5 ee Agoosto 2020, wuxuuna ka dhici doonaa xarunta jaamacadda Hormuud ee Buulxubi. Shuruudaha gelida imtixaanka ee arday kasta laga rabo waxaa ka mid ah inuu buuxiyo foomka codsiga ama dalabka ee imtixaanka, kaasoo laga heli karo ciwaanka waradan ku daabacan oo lagu geli karo si online ah, laga bilaabo 12-ka bisha July saacadda markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 13-ka July 13-ka subaxnimo. Dalabka imtixaanka wuxuu furmayaa oo linkiga ama halka laga dalban karo online-ka ah uu bilaabmayaa 12-ka bisha July 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo, qofka sida uu yaqaano, wuxuuna xirmayaa 13-ka July oo ah maalinta xigta 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo, ama wuxuu xirmayaa markii ay isdiiwaan geliyaan 400 ee arday ee ugu horeyso. Haddii 400 ay isdiiwaan geliyaan, linkigu wuxuu xirmayaa ardayda lambarka ugu badan ee imtixaanka u fariisan doona waa 400 arday. 400 arday haddii ay isdiiwaan geliyaan, linkiga amaba halka laga dalbanayo wuu xirmayaa, waxaana loo kala mataqaanaa codsiga loo kala gudbisan doonaa sida loo soo kala hormaro. Shuruudda labaad, ardayga inuu ka mid yahay ardayda dhammaysay dugsiyada sare ee dalka sanad dugsiyeedka 2018-2019 iyo 2019-2020. Macnaha waa sanadkan iyo sanadka hore. Shuruudda saddexaad waxa weeye, arday kasta waxaa laga doonayaa ama laga rabaa inuu haysto aqoonsiga roolnambarka ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada, kaasoo ku yaalo ardayga magaciisa, sawirkiisa iyo nambarkiisa. Lambar afar, arday kasta waxaa laga rabaa inuu heli karo shahaadada dugsiga sare markii loo baahdo. Sanadkan waxaan xadidnay kuliyadaha ama takhasusaadka ardayda ay soo dalban karaan, annaga oo markasta saari doona mataqaana xoogga meelaha ama takhasusaadkan leenahay waxaa u baahan dalka ama waxaa ka jiro mataqaana baahi aada u badan. Waxaan rabnaa marka in sanadba aan fiirino oo xoogga saarno halka ay ka jirto baahiyaha amaba ay u leedahay mudnaanta iyo muhiimadda dalkeena. Sanadkan waxaa loo tartami doonaa kuliyadaha beeraha, kuliyada cilmiga badda ama marine science waxa la yiraahdo, kuliyada ICT information communication and technology, kuliyada geology-da ama cilmiga mataqaanaa dabcan geology lira lagu baaro mataqaanaa ku saabsan shida mataqaanaa macdanta shidaalka hawaa lamid ah. Annagoo dalkeena arrimahaasi hadda ay ka jiri doonto insha allahu tacaala baahi aad weyn, iyo kuliyadda shareeca iyo qaanuunka.